waxa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan uu soo qaban qaabiyay bangiga IBS kaas oo ahaa mashruuc lagu dahfurayay kobcinta ganacsiyada yaryar iyadoo dhaqaalaha mashruucan ay bixinaysay had lagu magacaabo Unido iyo rugta ganacsiga oo u wakiishay inay maamulaan dhammaan dhaqaalahaas ama mashruucaasi bangiga IBS mashruucan waxa uu xoog saari doonaa beeraha kalluumeysiga xoolaha iyo tamarta waxana dahfurkiisa lagu qabtay Muqdisho iyadoona uu ahaa laba qayb qaybta koowaad oo ahaa qaab online ah ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya madaxda hay'adda Unido gudoomiyaha rugta ganacsiga madaxda bangiga IBS iyo mas'uuliyiin ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha kulankan ayaa la isku dhaafsaday aragtiyo la xiriiro sida ugu habboon ee wax soo saarka dalka sare loogu qaadi karo la taliyaha gaarka ee arrimaha ganacsiga ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdiqani Jaamac iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliya ayaa sheegay inay rajaynayaan in la ballaariyo mashruucan oo ganacsatada faa'iido u noqon kara waa bilow fiican oo runtii waxtar u ah ganacsatada Soomaaliyeed ee yararka awliba lagu bilaabay Muqdisho iyo Jubbaland iyo South West oo ah Southern Central Somalia hadda oo kusii socda iyo Puntland marka waxay ahayd barnaamij ay mar in badan ay iska kaashanayeen wasaaradda ganacsiga iyo Chamber of Commerce iyo Unido oo tababaro la bixiyay oo laba difaacadood oo hadda tababarkooda uu dhamaaday difaac saddexaadna ay dhiman tahay marka la training gareeyana ay chance u helayaan marka inay barnaamijkan apply gareeyaan madaxa maalgelinta bangiga IBS Cabdiwali Cilmi ayaa sharxay qaabka ugu sahlan ee ganacsatadu ay ku soo dalban karaan barnaamijkan barnaamijkan in muddo soo socday haddana uu furiyay saar uu sheegney clientiyada ama ganacsiyada aadka u daneynayo mashruucan waxay ka soo xareyn karaan laba qaybood kala yihiin in uu yimaado xarumaha bankiga IBS ee kulayhiin oo mashruuca laga fulin doono ee kow oo ka ah magaalada Muqdisho qofka inuu yimaado ama application-kiisa ama business plan-kiisa soo gudbiyo ee wuxuu kaloo baaqo karaa xarunteena aan ku leenahay ee South Mutqan West ee magaalada Baydhabo inuu booqdo oo application-kii iyo dokumentiyadii inuu Mutqan branch-kaas u geysto ugu dambeyn gudoomiye ku xigeenka bankiga IBS Cabdirsaaq Warsame ayaa ka hadlay ahmiyadda mashruucan iyo sida loo maamulayo barnaamijkan laba shay oo muhiim ah ayuu xaqiijin doonaa in waa marka koobaad ee uu da'yarteena uu shaqo u abuuro waa marka labaad ee inuu qayb weyn ka dheelo cunadeena oo cunadeena anaga soo saarno saa ugtiin Soomaaliya wax walba dibadda laga keenaa wax saas anagoo dhul yahay beerana siiyay khayraadna siiyay baa wax walba banaan ka raadinaa insha Allah hawshaani qayb waxay u noqon doontaa anaga waxaan anagu beerano ganacsatadii markii gaab ku jiray oon heli karin waxa ku bilaabaan maanta insha Allah qaybtii ugu horeysay hadday bilaabanaysaa hay'adda Unido iyo hay'adaha kale la shaqeynayaba waa ku mahadsan yihiin hawshaan dad qayb ka ahaayo dhammaan haddii noqon lahayd dowladda Soomaaliya wasaaradda ganacsiga rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo hay'adda UN-ka warshadaha Unido marka la soo gaabiyo loo soo gaabiyo dhammaan waa u mahadcelinaynaa maxamed cali maxamed tv ga shabeelle muqdisho